السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تي وعن او ناكسان دا وادي الكسو دوادا وحنا لكن دين كسو قد بينا وراركي ودن بيهي عالم كي سوماليدا وحن سيدو كلا يدسو قد بينا وراركي ودن بيهي دا يالا دا كسو عدا وقوي يدال كي توبيا حديا اي نوغنا قد بدا وراركي نا وقدر كرن وحاكم دا دا يالا آد علوس او كسو عدا قبل كولوه اي ديغان كام حاردا جيب هدا حرين تا ارميا ايا عيدا ما عصب اي اسو حدي توبر كواسي او كسو دابل يا فرما هوري اي دا يالا دو كول عيان إنك بدن بقول إسديتن عرور يدد وايل إسكو جرا أو قادو يا معلول أغلنتي مغالا مقالا إي عاسمة دا قبل كاتيغريغا شعب كديان كعنفرتا ودامان هبكا قاتي إيغا أو غرب سينا يا عيدما دا ميلتريغا إتوبيا لانا دا يالا ميا حوغيغا كسو دولي إي تي دي في أولا دنكا كلا عيدما خورلي أو كاتر سنكوا بدا أو كغلن جبية توبر أي ماان تأسو حدد دارو دا إتوبيا أيا لغو شيغي إن لغو حوجين دونو awoodaha lagu burburinayo cadawga dibadda iyo kuwa tiibey lafsida ay dowladda Itoobiya sheegtay qodobadaasi iyo kuwa kale oo faafasan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibki wacana waala bala socda dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya wacana ku soo dhow waxa u dambeeyay aad baan maasanta ilays dagaal xoogan ayaa laga soo sheegay gobolka Axmarada gaar ahaan goboladii waagi dhawayd ay qabsan xogta TDF ee halkaasina waxa laga soo sheegay khasaare aad u baan oo labada dhinacba soo gaaray xogta TDF ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku howlanaa inay ciidamo keenan halkaasi sidoo kale tana in rawo in ay awood ay ku leeyihiin gobolka Wool iyo dhamaan gobolka Axmarada in ay fidiyaan oo ay ku fidaan gobolada kale ee gobolka Axmarada ee sidoo kale ciidamo iyo sidoo kale abaabul weyn baa ka socday gobolka Axmarada oo rabo in looga saaro iyagana xogga TDF ee ku sugan magaalooyinka muhiimka ee uu ka tirsan yahay gobolka Wool maalmihii ugu dambeeyay ba xogga faano iyo sidoo kale ciidamada Axmarada ku weyn dalkaas ku sugan ayaa weeraro kala duwan ku qaaday xogga TDF goobaha ay haystaan waxaana u suurta gashay maanta in dagaal weyn la iskaga horimaado labada dhinacba laakiin khasaaraha dhabta ah lama ogaan karo inta ay xogga TDF sheegeen waxay sheegeen in ayagu ku gacansareeyeen gobolka Wool waxaan ogeyn in intiisa badan ay qabsadeen xogga TDF iyo kuwa jabhada oramada waxaan ogeyn dagaalku inuu u soo gudbay dhanka caasimadda iyo deegaanka Canfarta maxay tahay xilligan waxa ay amxaaradu ay ka wada gobolkooda mise kula tahay in ay dib u soo ceshan doonaan deegaanada ay ka qabsadeen TDF ilaa sarta way adag tahay in ay goboladii ay hore u qabseen xoogga TDF in dib looga saaro waad ogeyd deegaamadan hadda ay haystaan xoogga TDF waxa ku sugnaa ciidamadii dowladda federaalka ee ugu badnaa iyo sidoo kale to xoogii faano oo halkaas ka dagaalamay ciidamadii Axmarada waxba kama maqneen halkaas deegaanadan hadda xoogga TDF haystaan ayay haystay waxayna ku xarbiyeen muddo 6 bilood ku dhow in ay ka saaraan ciidamadii halka ku sugnaa wayna ka saar wayna ayagii ba markii dambe hal dhub iyo hal dhaan raacay laga dhigay markan ma u maleynayo xoogga TDF baa meesha haysto ciidamo aad u tira badan ayayna halkaas ku aruriyeen ayagoo jabhadeynaya ayaaba laga qabsaday yacni jabhadeynaya ku soo galay xoogga TDF waaye marka ayagoo jabhadeynaya deegaamada ay qabsadeen hadda ayagoo maamulayo oo yacni meeshii ganacsatadii iyo dadkii iyo wuxuu dhanba gacanta ku dhigay oo qaar ay xiraan iyo qaar ay si un dhahan ay ka dhigaan meeshii ay haystaan oo maamulayaan maamuma u maleynayo in ay ka saari karaan meeshaasi ilaa iyo ay qowdo kale to ka awood weyn ciidamada dawladda ku Axmarada halka ku soo in laga saari karo yacni ay xoojin ciidamada dawladda sifalkaas looga saaro laakiin haday ciidamadan hada is arursaday Axmarada iyo dawladda ma maleeyna inay ka saari karaan ilays waatay jabhadaha khaasan jabhada xoreynta oramiye oo le waxay maamulay u dambeysay isdaba jooga u soo saarayeen ciidamo ay tababar u soo xireen kuwaas oo ay sheegeen in ay rabaan inay ku qabsadaan caasimada waxaad moodaa in ayna ka saameyn badan yihiin kuwa TDF iyadoo aan ognahay in muddooyinka u dambeysay wax ciidan aysan tababar u soo xirin xoogga Tigreega maxay dowladda Itoobiya ay is xoog u saareen oramada oo ay aad ka xoog ugu saarayaan ilaa soo maadsan tahay su'aashaasi dad badan ayaa isweydiinayo leh maxal dhig jiray maxaa looga loola dagaalami waay leeyahay ciidamada xorriinta oromiya oo wale sababta loo focus gareynayo ama yacni loogu wajahaya ciidamada Tigreega maxay tahay maxay tahay sababta loo duqeynayo magaalooyin nabada oo aan dagaal ka jirin su'aashaasi dadka reer Itoobiya dhammaanba caalamka ayaa isweydiinayo waxaad halka ka arkartaa in oromo meel ay isku imaataba hadday kulligeed macal habar ay qaadato qori oo ay dhahdo waan dagaalamay
إن أي كسامين مرول بأن سنجاري كرين سامين تا تقريغا أي كولي يهين دالك إثوبيا إن تقريغا دوكتاي ودوا وين أو يعني إن نيكي آه مجيستي أوكالي تأيي كسارين ودنكا أسو إن منجرين هوبكان عسريغا يو حيابان هادي جرين مجرين إن قواريدين يو وحان هادا ميلول باداد سنة مجرين إسكار سينتين مجرين أي كسارين ودنكا دان أو أي ساقو قبصدين مركا سامين تاورتا تاريخ أهان يو كلا سامين بدينيين معها هذا أود هذا صعب إسبانيا نسوا إن أرنت كلاتو يعني أرما لغرض شيء كسنين واحد هاي أرما مجرتو إن هل مبدأ أو أمانة هذا إسكورة عيسو أو يكون ده علمي سو إن إذا مثلا هذا أتك أتر بين مال والبطون كون شان يتون كون لاتون كون لاسو حري تو برضه إلا حيل جن مجرتو إن هرمر أي سمين مركل لغرض يبغى قبل كبرنا أو أي شيء جن إنه أيوة قبصين إن لكن wax saameyna oo ay had ciidamadaasi ay leeyihiin majirto ciidamada tigray waarta ayaa tirada yar oo population ahaan aad u yar ciidamahan aad u yar in ay haystaan hada gobolka axmarada halkiis canfar weeb iska soo dhaxmareen hada waa deegaanka Soomaaliya laga cilcilmiyo in arisawa kaabiga ay u saareen caasimadda dalka in gobolada kale tana waxay ka wadaan dagaalo oo jabhada ay aasaaseen sida Bishanguul oo kale taa waa in mandate jabhada waxay leedahay waxaan qabsanay wadanka dhan yani gobolka dhan wax noo dhimanna malaha marka halkaas waxaad ka arkaa inay siyaasad ahaan iyo yaani wana ahaanba moqtay dagaalku ma aha inaa quri inta qaato askarid waxa laga dagaalamo wax weeye waa wadnaha waa marka waxaad moodaa in ay oromo wadadii axmaar ay martay inay marayso oo hada jabhadeen waxaan ay waxaynayso inay saada meel saas gaarsiisay ayaa dad umuqta oo iska xumbataa xumbo in ka badan 180 caruur iyo dad waayeel isku jira ayaa gaajay macaruur ugu dhintay baadayir magaalada maqalay xanuunka gargaarkii dadkaasi la gaarsiin lahaa in lagu xiray shuruudo ay labada dhinac ku xireen waliba ay ugu weyntaa shuruudda ay ku xaday dawladda Itoobiya ee marsadii kara ee waxay ku tahay ee dhaawac iyo falxuma siyaasadda Abiy Ahmed in shacab 180 ka badan ay hal mar gaajo ugu dhintaan qayb ka mid ah dalka Itoobiya in horta Abiy Ahmed iyo maamulkiisa ee gobolka Tigray arintay ka geysteen arin aad u adag waaye in waana arin in aad looga xumaado in dad dhamaanayo oo dowladaan iyo macluul u dhamaanayo in gargaarka laga istaajiyo in man ahayn hadda in shuruud la isku xiro dad reer Ethiopia in qabiil ay ahaadaanba ama qoomiyad ay ahaadaanba oo yaani baahan oo biyalaan iyo dowladaan u dhamaanayo in hadda shuruud la isku xiro labada dhinacba in arintaasi arin aad looga xumaado waayo in marka aan u soo gudubno arintan in yaani maamulka Abiy Ahmed maxay ku noqon kartaa in waji gabah in arintan in Abiy Ahmed iyo maamulkiisa in wadamada taageera hadda yaani sida dhaw ugu xiran in waxay noqon doontaa inay taageerada kala laabtaan in arintani darteed saameyn weyn ayay keen doontaa in sidoo kale xoogga TDF dad kuwan taageersanay hadda in Mareykanka hadda in si aad ayaa loogu xantaa inuu taageero u yahay xoogga TDF iyo dhammaan bareer galbeedka in ayay laftirkooda waji gabax weyn ayay ku noqon doontaa iyo ku tahay waxay ugu tahayna waxa weeye wada dadkooda oo dhamaanayo in ayaga in ay shuruud ku xiraan haday qabsadaan wadanka iyo maamulaya maalin walba yani hada wad ogtay gobolka axmarado kala to dhowr milyan ayaa barakacsan oo meel ay ku nool yihiin ilaa xilligan iyo wax ka waraya ay sin jir kaytig reegana intin yani in waxyaabaha ay haysteen iyo kaytkoodii hore ama dawladda dhacdeen haada ama wixii ay haysteen kulli waxa la jeed maalin walba diyaar roona kor taagan oo dhameynayso layneyso marka arinta Ethiopia ka jirto labada dhinacba midna tanaasul ma sameeynin een mana garanayo hadda TPF hadda hadda wadanka hadda ay qabsadaan cid ay maamul doona waa tahay waxaan ognahay in laydkii iyo biyihii iyo korontadii iyo wax walbaba laga daray gobolka Tigray soo lama rabin dowladda in ay sameeyso in waxyaalaha muhiimka ah shacabka u fasaxdo aysan ay shacabka ku nool Tigray ka badan yihiin kuwa ay la dagaalamayso oo la rabay in shacabkaasi ay u sii deeso korontada iyo biyaha iyo baadka horta halba adag ilays ninkaad la dagaalamayso ama dagaalka kale soo rajacadu waada inta badan xataa moqtay waa la iska cadgoodsanaya labada dhinac biyo aad siisay iska dhaafay waa inaad sarac ku wada jirtaan laakiin waxay ahayd shacabka ku nool baa ka badan macluusha ugu dhimanayo dadka yar ee xukunka doonaya la dagaalamaya ma waa sax oo ku faansanahay marka Abiy Ahmed waxaad moodaa hadda arinta uu wado inuu ka cadgoosan yahay oo cadawga kula dagaalamaya ayaa weli yacni waagi dhaweeyte Soomaali ciidamada Kenya ay galeen Soomaaliya in labada dhinac isku hanjimi wadaagood waxay dhahayaan in dhagax yacni daarab ku jira muraayada dhagax tur ma bilaabo marka arintani tii camal ayay u eegtahay ninkan wuxuu leeyahay daartaadan soo galay oo gurigaadan soo galay oo kugula dagaalamay hadda Tigray maxaa ka soo jira gobolka Axmarad maxuu kun ay u socdaan darteed baa mise waxa weeyo waa qoomiyad aan layn waayo
marka labada dhinacba waxaad moodaa in ay iska cad goosanayaan oo mid mid uun xariisanayo aysan jirin kuwana waa kan shacabka axmarada ee barak ciniyaan oo leenayaan eber ka dhigayaan iyo kii canfarta caasimada baa laga kala guuro deganaa leeyahay kuwana waxay dhahayaan bal meeshii magaranaysa uu yaalay maski aan soo leeyna oo kumi aan ka soo leeyna marka waxaad moodaa in labada dhinacba midna una xariiska jirin waatay shacabka iyo maamulka canfarta waxay sheegeen in ay hubka qaateen lana garabna istaagayaan ciidamada military Ethiopia ee la dagaalamaya ee xogaga ka dagaalamaya gaar ahaan magaalada Mili ma jira shacab kale oo ayagana taageersan kuwa xogaga TDF oo canfara khasab way jiraan canfarna xataa maamul ahaan baa loogu xamanayaa inay TDF wali ay ku dambeeyaan ku xiran yihiin waxaana arintaasi looga shikiyey ama sabab looga dhigay ma jirin dagaalo waaweyn marka laga reebo hal magaalo oo ku taal xuduudda axmarada iyo midda tigray middan canfarta oo dagaal weyn uu ka dhacay dagaalada ugu badan nimanku say u soo socdeen ayaa dagaal weyn oo yaacni lagu hoobtay baan ku galin gobolka canfarta ayay mid ka dagaalamayaan marka arintan way iska soo dhaqaaqeen waxa waa dagaal weyn mid shacab koor imaaday ma jirin qaylada ka dhacday goolka axmarada kala kama dhicin qaxweyn iyo barakac kuma dhicin marka arintani xataa maamul ahaan ayaaba looga shikisanaaba inay taageero weyn u yihiin weli TPLF marka arintani hadda shacabka canfarta kacay hadda dagaalamayo kulli waa un abaabul hoose hadda la soo abaabulo moogi ma u malaynaya mid meel gaari doona inuu noqon doono LS dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamo horle oo ka tirsan kuwa badda ay qalan jabiyeen waxayna sheegeen in lagu xoojin doono la dagaalanka awoodaha lagu burburinayo cadowga dibadda iyo kuwa gudaha waxaan ogeen in Itoobiya aysan bad lahayn ugu horeyn ta kale waxay sheegeen ciidamada badda in ay la dagaali doonaan cadowga dibadda cadowga dibadda ay la dagaalayaan ciidamada badda Itoobiya horta arrintan arrin lagu qoslo waaye Itoobiya anoo bad kumaan ogeyn laakiin wabiyo badan bay lahayn malaha wabiyadaas ay bad ka dhigi doontaa oo hadda ay dib u habeyn doontaa laakiin intaan ka ognahay hadda waxa weeye waxyaabaha lagu xisaabtamayo waxa weeye in badda Soomaaliya unba hadda bad aanu malaynaya bad ahaan ugu dhow waan ogeyda dowladda Itoobiya meelo badan ay heshiisyo kala gashay ama dekedo badan sida hadda dekedda Berbero kale baasinta fiican bay ka qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadeen marka meesha waxaad ka arkartaa in yacni waxa lagu tashanayo uu yahay dalka Soomaaliya bad ayaga leeyihiin ma jirto mana ninkan afarkana hadda wixii laga haystay gobollada laga haystay waa loo celiyey oo hadda ma umalayna inay dib ugu laba kacdeen doonaan hadda waxaa lagu xisaabtamayo waxa weeye badda Soomaaliya bad kaleet hadda ma umalayna inay yacni meeshaas ka soo socoto mise Jabuuti xoog yar aan wadanka isku darsanaan anoo garan laha arrintaasi waa arrin laga yaabiyay waa war jirada cakaaro ayuu imaan doonaa dawadayaal waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii koobnayd eenu ku eegaynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba barnaamijkan waxaa si weyn ila falanqaynayay saaxiibkii wacan oo alaaba ishu ku haya xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya tan iyo intan falanqayntan mid lamida ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.